hadda wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee ku soo gudbino warbixinada soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan ku soo gudbin doonaa saddexda maamul goboleed ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo u heliyo gobolka Banaadir ayaa qaaday tallaabo ay ugu magdhabayaan madaxweyne farmaajo kadib cadaadis kaga yimi Puntland iyo Jubbaland. Sidee saddexdan maamul ay u taageerayaan madaxweyne farmaajo? Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wiil u dhalay madaxweynihii hore ee dalka Liibiya, Colonel Qadaafi, ayaa dib ugu soo laabtay siyaasadda dalkaas Liibiya 19 sano kadib, wuxuuna doonayaa in awoodda madaxtinimo ula wareego. Dalalka taageeraya oo ugu horeeyo dalka Raashiya, kooxda Hamas ee Falastiin ayaa digniin adag u dartay Mareykanka haddii uu hub ka iibiyo Israa'iil in uu noqon doono cadow la mid ah Israa'iil. Iyo warbixino kale ayaan idiin ku soo gudbin doonaa warbixinadeenan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, oo la aaminsan yahay inuu ka mid yahay xubnaha ku dhow madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa qaaday tallaabada ugu horreysay oo muujinaysa sida uu taageerayo in xubnaha ka soo baxaya maamulkaasi ay noqdaan kuwa taageersan madaxweyne farmaajo ama laga reebo xubnaha aadka u mucaaradsan kadib markii uu soo saaray 5 xubnood oo liiska musharaxiinta aqalka sare ah, isagoo ka reebay xubno aad ugu kacsanaa madaxweyne farmaajo islamarkaana ka mid ahaa kuwa mucaaradka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen oo awood u leh inuu soo gudbiyo liiska musharaxiinta aqalka sare ee la dooranayo Koonfur Galbeed ayaa liiska ka reebay 2 senator oo ka mid ah kuwa ugu caansanaa aqalka sare oo ah Ilyaas Cali Xasan iyo Xuseen Sheikh Maxamuud. Ilyaas Xasan Cali oo ka tirsanaa xisbiga Himilo Qaran oo hogaaminayo Sheikh Shariif Sheikh Axmed, waana xogeyaha dhammaha dowladda ee xisbiga. Xuseen Sheikh Maxamuud oo xubin sare ka ah isagana xisbiga UDP ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore Xasan Sheikh Maxamuud ayaa isagana laga reebay. Arrinta ayaa lagu tilmaamay in maamulka Koonfur Galbeed uu ka reebo liiska labadani musharax Ilyaas iyo Xuseen ee musharaxiinta aqalka sare inay ku timi dadaalada madaxweynaha Soomaaliya iyo taageerada u hayo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ay ka go'an tahay xildhibaano daacad u ah madaxweynaha Soomaaliya inay ka soo baxaan Koonfur Galbeed. Kursiga Ilyaas waxaa loo sharxay 2 gabdhood oo la kala yiraahdo Ayaan Aadan Cabdullaahi iyo Farxiya Nuur Aadan, halka kursiga Xuseen Sheikh Maxamuud loo sharxay wasiirka dowladda arrimaha gudaha ee Soomaaliya Aadan Cabdinaasir Maxamed iyo Maxamed Xasan Aadan. Senator Xuseen Sheikh Maxamuud ayaa sheegay in sabab la'aan looga reebay liiska, wuxuuna intaa ku daray in la filayo in uu eersaday mowqifkiisa dal dhisidda ahaa sida hadalka u dhigay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa sidoo kale la filayaa in 5 kursi ee harsan musharaxiinta ee aqalka sare laga sugayo uu ka reebo cid kasta loo arko in aysan daacad u ahayn madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Saddexda maamul goboleed ee taageersan madaxweyne farmaajo horeyna ugala sofnaa doorashadii oo ah Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa la filayaa inay qaadaan tallaabooyin isu dhigana oo la mid ah tallaabooyinka ay qaadayaan Puntland iyo Jubbaland, maadaama Jubbaland ay ka reebtay dhammaan xubnaha ku ag dhowaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, xubnaha u tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka, islamarkaana la filayo in si la mid ah ay qaadato Puntland. Saddexdan maamul ayaa iyagana qaadanaya tallaabooyin la mid ah oo ay doonayaan dhigooda inay kaga reebaan xubnaha mucaaradka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen arrintani ma bilaabin, waxaana ugu horreeyay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe oo liiska ka reebay 2 xildhibaan oo hadda ka tirsan aqalka sare, kuwaas oo la aragti ah madaxweyne farmaajo. Senator Axmed Sheikh Maxamuud iyo Senator Faadma Xasan Aadan oo degan doorashadu ahayd Jubbaland ayaa waayay kuraastoodii kadib markii laga saaray liiska uu gudbiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe. Warbixinada kale ee xogaha dunidana, Saiful Islaam Qadaafi oo ah wiil u dhalay madaxweynihii hore ee dalka Liibiya, Qadaafi, ayaa jimcihii ku dhawaaqay inuu diyaarinayo qorshe uu dib u soo laabanayo siyaasadda dalka. Quraysi
ugu horeeyay ee uu bixiyay tan iyo markii la waayay 18 sano ka hor. Waraysigan uu siiyay wargeyska New York Times, wiilka u dhalay Qadaafi wuxuu sheegay, waxaan hadda dib u bilaabayaa diyaarinta siyaasadeyda ee masraxa ku soo laabashada. Wuxuu intaa ku daray inuu ka faa'iideystay maqnaanshihiisa si uu ula socdo xaaladda siyaasadeed ee Bariga Dhexe, una si hoose uga shaqeeyo dib u habaynta xogaga siyaasadeed ee ku xeeran siyaasadda aabihii oo loo yaqaano dhaqdhaqaaqa cagaaran. Inkasta uu ka walaacsan yahay suurtagalnimada inuu u tartamo jagada madaxweynaha, sida wargeysku sheegay, wiilka u dhalay Qadaafi wuxuu aaminsan yahay in dhaqdhaqaaqa uu hoggaaminayo uu soo celin karo midnimadii luntay ee dalka Liibiya. Saifulislaam Qadaafi wuxuu sheegay, waxay kufsadeen oo ay bahdileen dalkeenna, ma haysano lacag, nabadgelyo iyo nolol toona haddii aad gasho kaalmaha shidaalka ma helaysid shidaal. Wiilkani u dhalay Qadaafi ee reer Liibiya oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi, waxaan shidaal iyo gaas u dhoofinaa Talyaaniga, waxaana siinaa Talyaaniga awood koronto halka dadkeenu ay ka cabsanayaan koronto la'aan. Saifulislaam Qadaafi ayaa la waayey muddo 18 sano ah ka hor, kadib markii kooxo hubaysan oo kolonyo ah ay ku qabteen magaalada Bari ee Liibiya, isagoo isku dayayay inuu u baxsado koonfurta oo uga sii gudbo Niger. New York Times ayaa sheegtay in xilligaasi maxkamadda dambiyada caalamiga ay raadinaysay, sidaa darteed wuxuu xabsiga ku jiray ilaa doorashadii ugu dambeysay ee 2012-kii, kadibna waa la sii daayey. Laakiin cidna ma ogeyn wixii xilligaasi ka dambeeyey halka uu ku sugan yahay. Wargeyska Mareykanka ee New York Times ayaa soo xigtay in tagalehanadii xidhay xilliga 10 sano ka hor ay ka niyad jabeen siyaasadda Liibiya iyo kacaankii ayna ogaadeen in iyaga uu xulufo awood badan u noqon karo. Taageerayaasha nidaamkii hore ee Liibiya ayaa ku haminaya inay ku soo noqdaan awoodda iyaga u maraya albaabka dib u heshiisiinta qaranka iyo doorashooyinka madaxweynaha iyo baarlamaanka oo la filayo in la qabto dhammaadka 2012-ka, 10 sano kadib markii xukunka laga tuuray nidaamkii Qadaafi. Dadka daacadda u ah nidaamkii hore ee Qadaafi ma qarsadaan rabitaankooda ah inay doortaan Saifulislaam Qadaafi jagada madaxweynenimo ee soo socota, iyaga oo taageero ka helaya Raashka iyo qabiilada waaweyn ee dalka Liibiya. Marka lagu daro in adeerkii Saifulislaam Qadaafi Axmed Qadaafi oo haysta hanti u ogolaanaysa inuu maalgeliyo Saifulislaam Qadaafi si xukunka ugu soo laabto, dadka reer Liibiya ee ka qayb qaatay kacdoonkii 17-kii Febraayo 2012-kii ee xukunka ka tuuray nidaamka Qadaafi ayaa ka baqayay in wiilkiisu uu aargoosan karo marka xilka uu qabto, taa oo ka dhigaysa inaysan u badnayn inay u ogolaadaan inuu ka qayb qaato tartanka madaxtinimada ee soo socota. Saddex ka mid ah wiilasha uu dhalay Qadaafi ayaa la dilay sanadkii 2012-kii, laba kalena waxay ku jiraan xabsi Liibiya iyo Lubnaan, halka gabadha Caisha ay ku nooshahay Cumaan, halka mid kalena ay ku guursatay dalka Masar. Warbixinada kalena kooxaha iska caabinta ee Falastiin ee Xamaas ayaa sabtidii dhaleeceeyey Mareykanka inuu sii wado taageerada military ee uu siinayo Israa'iil marka loo eego heshiisyada cusub ee hubka ee dhex maray labada dhinac. Go'aanka Mareykanka ah in heshiis ballaadhan oo hubka ah uu ka iibiyo saanuuniyadda Israa'iil wuxuu dhiirigelinayaa qabsashada inay sii wadaan gardaradooda ay ku hayaan dadkeenna iyo dalkeenna, ayuu yidhi afhayeenka Xamaas. Qasaam wuxuu sheegay in Mareykanku uu halis ugu jiro in uu la socdo gardarada Israa'iil ee ka dhanka Falastiin, isagoo sii wada taageero hub iyo lacag iyo daboolidda siyaasadeed ee ku aadan siyaasadda qabsashada. Wuxuu xusay in habkan oo kale uu Mareykanka ku dhiirigelinayo Israa'iil in ay kasoo horjeesato shuruucda caalamiga ah iyo qaraarada, islamarkaana ay sare u qaado xiisadda gobolka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa bayaan ay soo saartay Jimcihii ku sheegtay in ansixisay in Israa'iil laga iibiyo 18 diyaaradood oo ah diyaaradaha qumaantiga u kaca ee culus ee lagu magacaabo CH-53K oo qayb ka ah heshiis ku kacayay $3.4 bilyan. Bishii May, wargeyska Washington Post ayaa daabacay in maamulka Biden uu ansixiyey lacag ku kacaysa 735 milyan oo hub laga iibinayo Israa'iil ah. Tallaabadan ayaa kicisay mucaarad ka dhex jira qaar ka mid ah xubnaha xisbiga dimuqraadiga ee Mareykanka oo ay ku jiraan Ilhan Cumar oo ka tirsan Kongareeska. Heshiiskaasna waxay ku tilmaameen mid laga naxo haddii la hirgeliyo.
ugu yaraantii 206 Falastiini ayaa la dilay kumanaan kalena waa la dhaawacay 12 maalmood oo dagaal adag u dhaxmaray Israa'iil iyo Falastiiniinta. Inkastoo dhexdhexaadinta Masar ay ku guuleysatay inay soo afjarto dagaalka, Qaahira kuma guuleysan in ay xaaladda qasa dib ugu soo celiso heerarkii hore ay ugu sugnayd iyo in laga qaado gacdoominta, iyada oo Israa'iil ay ku adkaysanayso inay isku xidho gargaarka dibudhiska iyo sidoo kale sii deynta maxaabiista Israa'iil. Saraakiisha Qasa ayaa uga digay xayiraadda adag ee Israa'iil in ay saameyn ku yeelan doonto dhammaan dhinacyada nolosha ee dhulka la gacdoomiyey, taas oo horseedaysa koror rabshada ah. Agaasimaha guud ee ganacsiga Israa'iil uma ogolaan in ka badan 30% xadiga badeecadaha ee soo gelaya Qasa ka hor inta uusan dagaalku dhicin. Israa'iil waxay ka hor istaagtay soo dejinta alaabta ceeriin, qalabka dhismaha iyo qalabka korontada inay galaan Qasa, iyada oo xayiraad adag ku soo rogtay dhoofinta, taas oo ogolaanaysa tiro yar oo wax soo saar ah iyo kaloon ah in ay ka soo baxaan dhulka Falastiin. Tanna waxay horseedaysaa curyaamin qaybaha kala duwan ee warshadaha ganacsiga iyo beeraha ee Qasa, taas oo horseedaysa cawaaqib xumo aad u daran. Sida laga soo xigtay wasaaradda dhaqaalaha ee Qasa, kumanaan shaqaale ah ayaa lumiyey noloshoodii bishii la soo dhaafay, ha ahaato burburka xarumaha ganacsi, warshadaha ama hakinta wax soo saarka sababo la xidhiidha xannibaadaha ee aadka u xadiday oo ay weheliyaan korona. Marka loo eego qiyaasaha guddiga sare ee Qasa ee dibudhiska, khasaaraha iyo waxyeelada ka dhalatay dagaalkii 12 maalmood wuxuu gaaray 479 milyan. Khasaaraha tooska ah ee dagaalka ka dhashay ayaa la cadeeyey, laakiin waxaa jira khasaare ka dhashay xiritaanka, mana jirto cid ka hadlaysa. Dhanka kale, Israa'iil waxay hor joogsatay soo gelitaanka gargaarka ka imanayay Qatar, taa oo gaadhaysay ilaa iyo 30 milyan bishiiba, waxayna ka hor istaagtay sarkaal ka tirsan guddiga dib u dhiska ee Qatar in lacago uu keeno marinka Qasa.